maanta halkan waxaan ku soo gabagabeynay tartankii mas-uul ka ah dowladda Imaaraadka Carabiga Mutaxida xaakimka أبو دبي محمد بن راشد oo sanad walba tartankan kala midna ah wadanada Carabta Jabuutina kaalinta sanad walba way ka qayb gashaan halkan maanta waxaan ku soo gabagabeynay iskooladii Carabiga oo private ka gaarka loo lahaa oo concourskan ama tartankan ka qayb galay ee maanta halkan ku soo gabagabeynay waxaa ka soo qayb galay 12 iskool oo gaar loo leeyahay ilaahay baa mahad leh waxaan maad aragtay soo xulnay 10 arday 10 arday insha allah kala qayb gali doona wadamada walaalaha carabeed oo sanad walba ay ka qayb galaan dubai halkan daamahay wasaaradda waxbarashada qaranka khaasatan iskoolada mas-uuliyiinta iskoolada gaarka loo leeyahay aad iyo aad baan ma aragtay hawsha uga soo shaqeynay annagoo ma aragtay nala soo fududeeyeen nala soo gacan qabteen walaalaha madrasa sacuudiya iyo wasaaradda waxbarashada qaranka iyadu si kaalin mug leh iyo mas-uuliyadda gaar iyadu u lahayd idinkana aad baan dii salaamayaa asxaabta iyo walaalaha bareeska.